hanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkaar aanu ku eegi doono kacdoonkii ka dhacay dalkaasi Sri Lanka maalmihii aynu soo dhaafnay. Kacdoonkaas oo sababay in shacabweynaha dalkaasi ay gudaha u galaan madaxtooyada dalkaasi isagoo madaxweynuhu halkaasi iyo ra-iisul wasaaruhuba naftooda kala carareen, geesta kalena shacabku ay gubeen gurigii ra-iisul wasaaraha. Barnaamijkan waxaa igu martiya Qadar Xasan Nuur oo isbarbardhig waxaanu ku samayn doonaa Somaliland iyo Sri Lanka, iyadoo ay noqon doonto Somaliland 10 noocya ayay ka baran doontaa kacdoonkaas ka dhacay dalkaasi Sri Lanka, maadaama Somaliland laftigeedu waqti xaadirkan ay ku jirto xaalad aad u adag oo dhanka maciishada ah. Khadar, marka hore ku soo dhow saaxiib telefishka caalamiga ee CBA TV, anagoo kaaga mahadnaqna waqtigaaga quruxda badan aad na siisay. Wariye Xamse, runtii aad baan u dhowahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo bahda CBA TV. Martiqaadka fiican ee aad ii samayseen aad baad ugu mahadsan tahay. Khadar, waad mahadsan tahay inagu barnaamijkeena iska soo koobi doona, bal marka hore waxaad daawadayaasha iyo dadweynaha ina daawanaya muqbaahiyaha CBA TV naga daawanaya u sharaxda Sri Lanka halka ay ku taalo, wax soo saarkeeda, iyo waqti xaadirkan waxa keenay in bulshadii dalkaasi ay kacday gudaha u gasho madaxtooyada. Xamse, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore, waddanka Sri Lanka sidiisaba juqraafi ahaan wuxuu dhaca qaaradda Asia, gaar ahaan wuxuu ka yaalaa jihada Koonfureed. Si kale haddaynu dhigno, waa dal yar ama waa jasiirad yar oo ku taalla koonfurta Hindiya. Runtii Sri Lanka waxaa hore u gumaystay waddanka Ingiriiska, waxaana la tilmaamaa inay qaadatay xornimadeeda 1948-kii. Ingiriisku halkaa wuxuu joogay oo maaragtay dadka waddanka ku nool u gumaysanayay muddo ku dhan 150 sannadood. Runtii Sri Lanka waxay kursi ku leedahay United Nations-ka ama jamciyadda qurumaha ka dhexaysa, waxaana kursiga heshay markii xornimada ay qaadatay 7 sano kadib. Sri Lanka sidoo kale waxay xubin ka tahay wadamada barwaaqo sooranka la yidhaahdo, ayay xubin ka tahay. Sidoo kale waddanka Sri Lanka waxa uu xubin ka yahay ur goboleedka loo yaqaano South Asian for Regional Cooperation oo la aasaasay 1978-kii bishii January. Ur goboleedka waxay kula jirtaa wadamo 8 ah oo ay ka mid yihiin waddanka Afghanistan, Hindiya, Pakistan, Nepal, waddamo noocaas ay ku wada jiraan. Sidoo kale waddanka Sri Lanka markaynu eegno maxay ahayday baabulishka ku nool, waxaa lagu qiyaasaa inay maanta marayaan ilaa 22 milyan baa lagu qiyaasaa. Baaxadda juqraafiyada dhul ku fadhiya waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 26,710 kilomitr oo square. Runtii dadka waddanka degan markaanu iyagana eegno, runtii waxaa degan dad ilaa 3 qoomiyadooda oo diimo kala duwan haysta. Diinta ugu badan ee dadku haystaan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay diinta Buddhism-ka, waxaana aaminsan 77% dadka waddanka ku nool. Diinta labaad haystaan waxa weeyaan waa diinta Hinduuga, oo iyadana lagu tilmaamo 12% meelaha inay yihiin. Diinta saddexaad ee dadka waddanka degan ay haystaan waxa weeyaan waa diinta Islaamka, oo noqonaysa 110% meelaha ka noqonaysa. Diimo kaloo kala duwan bay dadku aaminsan yihiin sida Kristaanka. Marka dadku dalka markaad eegto xagga diimaha waa qaabkaas uu habaysan yahay. Sidoo kale waxaan xusi karnaa runtii oo iyaduna muhiima dadka ku nool waddankaasi 82% waa dad beeraley iyo reer miyi u badan. 82% baa la sheegaa inay magaalooyinka waaweyn ay ku nool yihiin. Caasimada waddanka waxaa lagu magacaabaa Colombo, oo ah runtii xarunta sidoo kale dowladda iyo waaxda fulinta iyo baarlamaanka waxaasaba ay ku shaqeeyaan. Markaad eegto xagga dhaqaalaha, markaad eegtana dhaqaalaha waddanku wuxuu ka soo baxaa xamso 3 meelood. Qayb waa beeraha, qaybna waxay ka timaadaa xagga adeega, qaybna waxay ka timaadaa xagga warshadaha. Marka dhaqaalaha waddanku 84% wax soo saarka waddanku wuxuu ku tiirsan yahay maxay ahayde beeraha. Waxyaabaha ay beeraha ka soo saaraanna waxay isugu jiraan wax waddanka gudihiisa lagu isticmaalo oo dadku maaragtay local ay u isticmaalaan, iyo waxay dawadda u dhoofiyaan. Marka waxyaabaha ay soo saaraan ay dawadda u dhoofiyaanna waxaa ugu muhiimsan geedka rubberka la yidhaahdo, iyo shaaha iyo briska. Sidoo kale waddanku wuxuu xiriir ganacsi la leeyahay wadamo fara badan. Xagga ganacsiga markaan eegno, oo ay ka mid tahay wadamada Asia sida tusaale ahaan India, China, Japan,
soo kale waxa xeer ganacsi la leedahay United Arab Emirates waxa kale xeer ganacsi la leedahay Europe waxa xeer ganacsi la leedahay Mareykanka sidoo kale dawladdu waxa weey waxa jira waxyaabo fara badan oo ay runtii ay dadkeeda u qabato ay ka mid tahay dawladdu waxay siisaa dadkeeda waxbarasho free ah oo ka bilaabmaysa primary secondary ilaa jaamacad waa waxay siisaa waxbarasho lacag la'aan ah xagga caafimaadka markeenu eegno dawladdu waxay runtii siisaa dadkeeda adeeg caafimaad oo maxay ahayday lacag la'aan ah ayay bixisaa runtii markan ofii guud ka bixino waddanka Sri Lanka intaas ayaynu ku soo koobayna waddanka Sri Lanka waqtigan aynu ku guda jirno waxa ka dhacay kacdoon shacab wuxuu gaadhay heer ay shacabkii awooddii dalka ay la wareegaan iyagoo toos u galay qasrigii madaxtooyada ee looga taliyay dalkaas waqtixaadirka maxaa la oran karaa baa Sri Lanka kacdoonkan sababay okay runtii laba su-aalood baa meesha issaaran su-aasha kood waxa weeyaan xamsow dadku maxay ka gadoodeen runtii waa run saas sheegtay waxaynu aragnay kacdoon aad u badan oo magaraansaa baaxadleyn dadku sameeyeen ilaa ay madaxtooyadii waddanka galeen oo maarkas ay guurgareyso wasaaraha gudeen oo dee kacdoon shacab oo runtii waddanka oo dhan gilgaleen uu ka dhacay marka halka markaynu marayno dee laba su-aalood baa meesha imanayo su-aasha kood waxay noqonaysaa dadku maxay ka cadhoodeen dadka kiciyey arrinta labaadna waxa weeyaan waxay dadku kaceen maxaa sababay marka haddaynu ku horeyno marka hore maxaa dadka kiciyey ama ay dadku ka kaceen dadku runtii waxay ka kaceen dhibaatooyin fara badan oo runtii noloshooda iyo habnoloodkooda marka runtii khatar geliyey ayaa keenay dadku inay kacaan waxyaabaha noloshooda khatarta geliyeyna waxaa ugu muhiimsan waddanka waxaa ka dhacday cunto la-aan baxsan oo dadkii waxay waayeen cunto ay cunaan waxaa sidoo kale waddanka ka dhacday shidaal la-aan baxsan baa iyaduna waddanka ka dhacday waddanka waxaa kaloo ka dhacday oo dadku waxbay ka godadeen iyaduna ah sixir bar baxsan oo celcelis ahaan uu yaraan gaadhay saa la tilmaamay boqolkiiba konton in wax walba ay kaceen waxyaabaha kale soo food saaray dadku waxaa ka mid ah runtii iskuulaadkii iyo goobii waxbarashada waddanka oo la xidhay sababta loo xidhanay ay noqotay dee gaadiidkii dhaqaaqi lahaa ee dadka guryooda intaa ardayda ka qaadaan jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada geyn lahaa shidaalkii ku dhaqaaqi lahaayeen baa la waayey marka gaadiidkoo dhan baa istaagay sidoo kale dadku waxaa lagu soo rogay inay guryaha ka shaqeeyaan oo xafiisyadoodana imanin because of the qofku markuu gurigiisa ka shaqo tago wuxuu baahay gaadhi iyo dee shidaal ku shaqo tago maadaama shidaal la'aan dhacday dadku waxaa lagu qasbay marka inay guriga joogaan marka arrimahaas iyo kuwo kale oo farabadan baa waxay keeneen inay dadku markaa caadhoodaan oo kacdoonka intaa leg ay sameeyaan in waddanku xaaladan iyo dhibaatooyinkan adag uu galo waxaa la tilmaamaa inay dee dhowr sabood ay keeneen sababta kooda waxa weeyaan waddanka wuxuu waayey wax loo yaqaan hard currency-gii waddanka ayaa la waayey oo waddanku hard currency marka hadlayna waxaanu jeednaa lacag waddanku tusaale ahaan markuu dibadda wax uu ka soo dhoofsanayo Sri Lanka ka hadlayna Sri Lanka markay u baahan tahay inay wax dibadda ka soo dhoofsato xamse waxay u baahan tahay lacag ay adag oo ay dibadda wax ka soo iibsato sida tusaale ahaan dollar iyo euro waddanka lacagtaas ayaa laga waayey arrinta koowaad waa ee dhibaatada sababtay taasay noqotay sababta labaad ee dhacday waxa weeyaan waddanka deymo badan buu qaatay marka deymaha uu waddanku qaatay waxaa la sugayey inuu iska bixiyo bishii May aan soo dhaafnay marka deymahaana waddanku ku guuldareystay waddankaas inuu deymaha iska bixiyo runtiina waana markii ugu horreysay taariikhda oo waddanka arrintaasoo kale ku dhacdo deyn laga sugayey waqtigeeda ay gaadhay oo waddanku iska bixin kara waayey arrinta saddexaad ee saameyntan dhibaatooyinkan iyaduna dee keentay waxay ahayd waddanku dhaqaale ahaan meelaha lacagaha ugu badan ee maaragtay foreign currency ay ka soo galaan waddankan waxa weeyaan dalxiiska ka mid a meelaha ugu muhiimsan marka dalxiiskana lacagihii ka soo gelayay waddanka laftirkiisa hoos u dhac weyn baa ku yimid marka dakhligii ka soo xaroonayay dalxiiskuna hoos u dhacana laba arrimood baa iyaga isaga laftirkiisa sii sababay oo arrinta kood waxay ahayd bishii abril 2019-kii saad la socono waddanka waxaa ka dhacay qarxiyo waaweyn baa ka dhacay oo lala beegsaday iyadoo lagu jiro xafladii easterka ama dabaaldegyadii ciidda iyadoo lagu jiro ayaa waddanka waxaa ka dhacay qarxiyo waaweyn oo lala beegsaday kiniisadaha iyo hudheelada dalxiiska loo yimaado marka qaraxyada 2019-kii dhacay waxaa la sheegaa inay ku dhinteen dad gaadhaya 207 qof
oo 54 ka mid ah ayaan dadkii dalxiisayaashaa soo kala waxa ku dhaawacmay dad gaaraya ilaa 500 qof ayaa qarxida ku dhaawacmay een runtii arrikaas wuxuu keenay dadkii dalxiiska wadanka u imanay inay markaa cabsadaan oo imaanshahoodii iyo magaranaysaa sida ay wadanka ugu soo dalxiis jiraan ugu soo hiloobi jiraan ugu soo hiloobi arinta labada saameynta keentay dadka dalxiisayaasha imi jiray wadanka ku keentay waxa ay noqotay cudurkii COVID-19 oo isagu la yimid dabayaaqadii sanadkii 2019 marka arrimahaas oo isfuulay baa iyaguna keenay in dalxiisayaashu yaraadaan oo dakhliga wadanka hoos u dhaco arinta kale ee muhiimka waxa weeye aan isleeyahay runtii laf dhowr bay u tahay dhibaatooyinka wadanka ka dhacay waxa weeyaan dhaqaalihii wadanka oo runtii loo maamulay si aad u falxun oo marka dhaqaalaha sida xun loo maamulayna ay mas-uul ka tahay ama ay tahay arinta ugu misana keentay waxyaabaha maanta dhacay marka sida dhaqaalaha maamulka dhaqaalaha dhacday baynu tusaale ahaan kooban ka bixinaynaa ta ugu muhiimsan waxa weeyaan wadanka sanadadii ugu dambeeyay dhan oo waxa uu ku jiray wax loo yaqaano trade deficit oo macnihiisu yahay wadan wuxuu ahaa wuxuu marka la eego wadanku la soo degayo waxa uu soo dhoofsanayo iyo waxa uu dhoofinayo markaad eegto mar walba waxa badnaa waxa wadanku dibadda uu ka soo dhoofsanayo waxaana la tilmaamaa sanadkii inay u dhaxaysay marka la eego wuxuu wadanku dibadda u diro iyo wuxuu soo dhoofsado lacag dhan $3 billion oo runtii lacag aad u badana oo bicna marka mar walba wadanku lacag hard currency mar walba wadanka ka baxaysay oo calaalisaan sanadkii noqonaysay $3 billion runtii arinta dee waa la daawanayo wax halaali wax laga qabtay ma jirin waana arrimaha keenay maanta wadanku inuu halkan soo gaadho arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan mismanagementka xagga dhaqaalaha dhacday waxa weeye wadanku wuxuu galay wax loo yaqaano deficit budget ama deficit budget xamso deficit budget waxaa la yidhaahdaa budgetku sidiisaba laba qaybood oo muhiima ayuu ka kooban yahay budgetka ee dowladu inta badan ay diyaariyaan ay ku shaqeeyaan laba qaybood oo muhiima ka kooban yahay qaybta kood waa revenue waa dakhli qaybta labaadna waa kharash marka deficit budgetku wuxuu yimaadaa marka dowladda dakhligeeda uu ka bato kharashkeeda markaasuu imanaya deficit budgetku imanaya marka markay dowladuhu ay galaan deficit budgetka waxaa jira techniques ay isticmaalaan dowladuhu oo ay ku xalliyaan deficit budgetka techniqueska waxaa ka mid a in cashuurta la kordhiyo waxaa ka mid a in ay dowladdu deyn raadsato lacag amaha soo qaadato waxaa ka mid a dowladdu inay maarkaysaa maxay ahayday kharashaadkeeda ay dhinto oo tusaale ahaan mashaariicda ay ugu tala gashay inay sanadka ay qabato inay qaarkood meesha ka saarto waxaa kaloo ka mid a inay dowladdu deeq lacag deeqa ay doonato marka waxyaabahaas ayaa ka mid a ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee deficit budget markay yimaadaan dee lagu xaliyo marka dowladduna techniqueskaasi dhammaantood way u wada shaqayn waayeen waxaanay ugu shaqayn waayeen iyaga dhammaantood haddee cilado jira dartood ayay kuwaasina u shaqayn waayeen arrinta kale xamsoo dhacday iyaduna yaabka lahayd waxay ahayd bishii abril maxay ahayd 2020-gii ayaa dowladdu waxay isku dayday trade deficitka in wax ka qabato oo waxay isku dayday sidii importka ay u dhimi lahayd exportkana ay u kordhin lahayd deedna markaa waxay tallaabii dowladdu qaaday tallaabada qaaday waxay noqotay waxa la yidhaahdo chemical fertilizers oo dowladdu ay dibadda ka soo keensan jirtay oo beeraha lagu isticmaali jiray oo lacag fara badani kaga bixi jirtay dowladdu istaajisay waxaana dadka ku soo rogtay local fertilizers wadanka gudihiisa ka soo baxo oo wadanka lagu isticmaalo in la isticmaalo beeraha loo isticmaalo taasina waxay keentay sanadkaas sanadkii xigay dalaggii iyo wax soo saarkii soo ga'ayay inuu markaa meesha ka baxo oo dowladdu saynu soo sheegnay wadanka Sri Lanka waxyaabaha ugu badan ee la dhoofin jiray waxaa ka mid ahaa shaaha iyo geedka rubberka marka midhihii dalagyadii la dhoofinayay dibadda iyo sidoodumay soo bixin marka taasi waxay keentay lacag fara badan oo exportka ka soo geli jiray dowladda ina hoos u dhacay dalla waayo culayska labaadna arrintaas way keentay oo dee wax soo saarkii dakhli wax soo saarkii beeraha wadanka gudihiisa lagu isticmaalayay iyadana dowladdii dadkii waxa wadi kari waa inay soo saaraan marka waxaa dhacday marka in dadka lagu khasbo in cuntooyin badan oo bariiska ka kow yahay in dibadda laga dalbado wadankii awalba bariiskaas la soo bixi jiray bariiska dibadda laga dalbaday iyada laftirkooduna waxay keentay in lacaga fara badan
lagu bixiyo arinta kala dhacday ee mismanagement xagga dhaqaale wada ka dhacay muhiimka isaguna wax weeye xamsow een madaxweynaha hadda imika talada ka degay isacsiley ee gotobaya la yiraahdo markii uu kampeenka doorashada ku jiray 2019 ki wuxuu ku ololeeyay in uu cashuur dhimis sameyn doono taana markii uu xilka qabsaday oo ku guuleystay madaxtinimadii maadaama uu ballanqaad shacabka u sameeyay wuxuu sameeyay cashuur dhimis buu sameeyay marka dowladdiina halkaas sanadkii waxay kulmisay dakhli dhan $1.4 billion ayadana dowladdi ay la iskareysay caqabad kale iyaduna noqoto waddankii dhaqaalihiisii iyaduna runtii saameyn lixaalle ku keentay arrinta kale iyaduna falxumada ee dhacday saameynta keentay waa noqotay xamso waxa weeyaan dowladdu deymo fara badan ayay ka qaadatay waddanka China deymihii ay qaadatayna dowladdu waxay u maamushay si aan aqoon ku dhisnayn ba maamusho waxa dowladdii ay habow ka galay mashaariicdii ay ahayd mudnaanta inay siiso oo ay dadkeeda u maalgeliso kuwa aan ahayn ay maalgeliso oo lacagihii waxay ku bixisay barojagyo wadooyin iyo military dhis iyo waxyaabo noocaas ayay lacagtii runtii ay ka gashay xaggay ahayd inay ka gasho wax soo saarka iyo oo importkan faraha badan loola dagaalamo exportka la dhiirigeliyo dalkuna isku filnaanshaha siduu gaadhaha laga shaqayn lahaa ayaa waxaa lagaga mashquulay waxyaabo kale oo mashaariic kale oo aan runtii muhiimad fara badan dadka u lahayn ay ka mid tahay dee ciidan la dhiso iyo magaalada dhismayaal iyo wadooyin iyo xeebo kale marka runtii waxyaabaha dhibta Sri Lanka sababay inahaas aynu ku soo warrin karno markaynu ka nimaadno arrinkaas Sri Lanka waxay haysatay jaaniso fara badan saad sheegtay waa dal ictiraaf haysta waa dal aqoonsi guud ahaan dunida ka haysta haddaynu usoo noqono khadar Somaliland Somaliland oo aan yadu weli dunidaan ictiraaf ka helin waqtixaadirkan iyada waxaa soo food saaray sixir bar aada u baahsan oo dhankii miciishadoo maalinba maalinta ka dambaysa kor usii kacaysa shidaalkii oo isna laftigiisu maalinba maalinta ka dambaysa isaguna kor usii kacaya aan weli xukuumaddu waxba ka qaban bal cashar nooceeya ayay u noqon kartaa kacdoonkan ka dhacay Sri Lanka Somaliland runtii xamsow mid horta dee hoosteynu ku xariiqaynaayo heerka dhibaatada dadka reer Sri Lanka ay ka banaan ay ka kaceen kacdoonka waalida ay ka sameeyeen marka Somaliland eegto waxaynu dareemaynaa inaanu weli dhibaatadu aanay weli heerkaa gaadhin Somaliland laakiin dee haddii aan hadda aan laga gaashaamana wax laga qaban waxaa laga yaabaa in iyada laftirkeedu ay dhacdo oo dee halka laisla gaadho marka Somaliland waxyaaba ay wax ka baran karto waxaa ka mid ah dee horta number one dhibaatooyinka waddanka ka jira ee dadkaas ka kaceen maxay ahaayeen mushkilada intaa laga abuuray Somaliland way ka jiraan walow inta ay waddanka dhibaatadu ku gaadhsantahay Somaliland haddana gaadhsanayn oo bilmatir Somaliland dee waxaanu haynaa dasxir barar badan baa jira oo shay waliba maanta waxa weeyaan dee waa qaali garoobay waddanka shaaliiraanba shidaalkii laftirkiisa qiimihiisii kor u kac baa jira runtii waxyaabo fara badan ayaa dee jiro dhibaatooyin oo markaasa dee waddanka jira inkastoo inuu arrintu waxyaabaha qaali garoobay iyo dhibaatooyinkani Somaliland iyo Sri Lanka kaliya aanay gaar u hayn wax dunidoo dhan ka jira ay tahay xagga waynu ka matalaa arrinta kale aynu ka matalaa waxa weeyaan xamsow waxyaabaha dhibaatooyinka sababay dhibaatooyinka ka dhacay Sri Lanka sababay Somaliland asbaabahaasi way jiraan way muuqdaan oo waxaa ka mid ah waxaan hadda ka hadlayna wax loo yaqaano trade deficit oo ah in importka waxa waddanku soo dhaafsado uu ka badan yahay exportka marka Somaliland markaad waddanka baba dhigto waa inuu ka sii xag jirnaa inagu oo waddankaasi wax badan oo dibadda u dhoofiyaa ba jira laakiin inaga waxa badan oo dibadda u dhoofinaa ma jirto marka laga reebo xoolaha nool oo iyadana xaaladdu demaanta adag tahay marka Somaliland marka laga hadlayo si aanu dhibaatooyinka ugu badbaadno waxaanu u baahanahay in istaraatiijiyad cad aynu ka yeelano in aynu importka waxaanu dibadda ka soo dhoofsano yareyno waxaanu dibadda u direnana inaanu kordhinno in xoog wax shaqeyno runtii waxaan moodaa Somaliland in arrinta ay ilaa waqtigii aynu goonista ku dhawaaqnay 1990 ilaa maanta inaan arrintaas awood fara badan aan la saarin runtii walow dee xukuumadii kala dambeeyay ay dadka wacyigelin iyo maalkaas aad looga hadlay haddana wax moodaa dadka laftirkoodii inay ka dhagaadeen arrinkaas oo aan loo dhaqaaqno
lacagheenii meelo fara badan oo kale oo aan muhiim ahayn lacagii la gelinayo. Runtii waddankan waxyaabaha ka dhacay bay ka mid ahay in dhaqaalihii deynta ahaa ee waddanku soo qaatay meelo aan ku habboonayn la geliyay. Marka inaga lacagteenniba maanta waxay gashay daar iyo ciid iyo sawir bay lacagheenni wada galeen. Waxaan ahayd lacagahaas iyo daaraha lagu tartamayo in lacagta lacagaha la leexiyo xagga wax soo saarka loo leexiyo oo warshado la sameeyo oo beerihii laga shaqeeyo oo xagga wax soo saarka awoodda la saaro si aanay dhibaatooyinka noocan oo kale ah inoogu dhicin. Dhibaatada kale waddankan ka mid tahay waxa weeye markaad eegto xagga shidaalka, inaga shidaalku waa inagu qaali iyo waxa ku dhacday shidaal la'aan baa ku dhacday. Ma fahanta? Marka taa laftirkeedana intaanay halkaa gaadhin oo shidaalku waanu maaragtay dee wax la iibsan kari waa inaanu nagu noqonin in istaraatiijiyadii qorshooyin dee la sameeyo oo ay ka mid tahay dee inaga markaad eegto Soomaaliland waddamo waddan la aqoonsan yahay mani, laakiin waxaa jira waddamo fara badan dee saaxiib la nahay oo laga yaabo qaarkood inay shidaalka soo saaraan. Marka waddamada inay dowladdeennu hadda fadhiga laga kaco galangal la samaysto oo laga codsado in shidaal qiimo jabana in laga raadiyo oo ganacsatada dowladdu intay soo boodkarayso sidii loo keeni lahaa waddanka shidaal jaban oo aan qaali garoobin oo aan qiimihiisu qaali ahayn in dee laga shaqeeyo. Way Khadar Xasan Nuur, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka quruxda badan iyo wareysiga quruxda badan aad naga siisay dalka Sri Lanka, annagoo aad kaaga mahadcelina. Qodobka ugu dambeeya adigoo soo koobay barnaamijkan aanu iska soo gabagabaynayno, waa maxay talada aad Soomaaliland u soo jeedinaysaa? Runtii talooyin dhowra ayaynu Soomaaliland u soo jeedinaynaa. Talada kood waxa weeyaan in wax soo saarka waddanka runtii la dhiirigeliyo. Waxaanu soo jeedinaynaa in maxay ahayday dadka dee loo raadiyo shidaal jaban. Waxaa kale inu soo jeedinaynaa in runtii dadkeena wacyigelin badan la siiyo, ganacsatada gaar ahaan ku mashquushay inay daar iyo fooq iyo sibir iyo dhoobo ku mashquulaan lagu jiheeyo maxay ahayday lacagahooda inay xagga wax soo saarkayga laftirkood ay awoodda u saaraan. Intaas ayaan daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaar oo aan la yeelanay aqoon-yahan Khadar Xasan Nuur oo xog naga siiniyey dalkaasi Sri Lanka kacdoonkii ka dhacay. Barnaamijka waxaa idiin daahdahanaya anigoo Xamse Axmed Ciid Xamse Garaada, dhanka kamaradana waxaa Khaalid Biixi. Inta barnaamijka mid la mida ku kulmi doona waxaanu idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.